Malinkoa, maska hadid unido malasan mochadahida. Maska hadid unido malasan mochadahida. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Kalamirtay e maane say marki qarsuna. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu salamu ala rasulullah, inshaAllah. Waxaan noo socdo barnaamijkeeni ahaa ee tababarka tababarayaasha, gaar ahaan maadada fisigiska, fasalka 11-aad. Waxaan soo qaadanay chapter 1-aad iyo chapter 2-aad, waxaan gelinaa marka chapter 3-aad oo ah sessionka 3-aad. Saa u jeedaan chapterka ciwaankiisu waa جبترك سدحات وفلودس إن فيزيكس فلودس إن فيزيكس إن هل كان حنقصو بندقنا إن شاء الله هدو إلهي رهدو إن قاببك عن إسلاينا هاي معلمينتو إني كفا إذيستان قاب دي جدا منهجك عصب هدو إن شاء الله لربين لقيه رجلية قدهان صومالي ودن إن أمرك وحانس ويدار سنين ما أهن كلية علمي بدن ما أددو أقوم بدن بقول لي ديهين لكليو ويسكي يا اسسمنت اي ميثودولوجي هولاسن حق ساري دونا ان شاء الله اي جابتر كاستا وحان كان دونا هدو الهي راهدو قودبو دورا وحا اوغو هوراي جابتر كان ان كان فهنو اوبجكتيف وما حا جابتر كان اهداف تا اما يولسكا او غاراي اي كونتنت عناوين تا جابتر كاس او ككوبن يحي ميثودولوجي او اه طريقه دا اوغو فيعان اي اردي لوو غارسين كرو محله جري activities ومعناه ذا وح قبض يده الله رب أرض ذا إني وح بدن قبطان شق بدن قبطان سأكتهين وحن كجور نظام كأها معلن كأنه أضرب الحادية وحن كجورنا نظام عصبه أرض ذا إنه يهاي أضرب الحاد وحن أرض ذا إن شقوين بدن أرض ذا حقيس اللي جيو سمسك هذا أرض ذا وح قبض كيسه أي نقطه مد أد أهر سريع والله جان قاضه دنيا وحكة صعدة وحبر الشدة وها لينر إز ذا سنتر وحأقول ضمي مركز أسسمنت ومعنى ذا أيتهاي إن أمركز ذا قيمين جوكتا أم قصة ما إنه إن أنت أي وحبر الشدة صعدة هدي معلك قيمين تو حين قانسا بري ومركو سواق قلبه إنه سؤالك بلاو مركو كل حجرنا إنه كل حوضة جوكتا مركو لما يلسن كان إنه سجوكتا هذانا وسؤاله ويدير سؤالها سنا أي تهاي إن وفهمه معنكم إن أرضاً أي جارتي عشر كيلو ربي إنه جاري مركهرن وقرشها صدر صدر وحنقلنا مركه إن objectives objectives كوهواي عشر كان أو فلود إن فيزيكس أهداف تجود أو ربي إن لجارو وجبتر كرنبا مركز تنا حوج عن سار الناس إذا بوقو في مسمى السنة هاي سأل أختي جبتر أيا قرن جبتر كستمرك حليكو general objectives أيو ليها سبوق اسمه سينها لبو lesson أيا كحجو lesson كو حليها سجنا وحلي هذا specific objectives أيو ليها كدي lesson كستحولهانا يا activities أو دور أيو ليها كدي lesson كو حاوضن بيه lesson exercise waxa ugu dambeeyay in chapter exercise markasta ba book kasta ama aan dhaha chapter kasto physics intaas uu koobay in marka hore objective good chapter kal la sharxo asharada uu ka kooban yahay ashar kasta wuxuu lahaan doona objective yaryar ashar kasta wuxuu lahaan wax qabadiya كدب عشر كمركو دمادو سؤال ايا جيري دونو كدب عشرداس او لسكو ودا دردرينا waxay lahaan doonaan chapter exercise kan marka waa maxay waa objective good waa u jeedaan ardaygaas waxa laga raba concept of density inuu fahmo wa inuu fahmo concept of divine the objectives kas aan isticmaalin waa divine by the end of this chapter ama by the end of the lesson markuu dhamaado
macallo waxa laga rabaa ardagaas inuu awood u lahaan karo inuu macnaha ka uu fahmo density. Haddii marka density-ga la sharxo ardayga la weydiiyo uu garan waayo macnaheedu waa maxay, marka waa in dib loogu celiyaa, lama gaarin. Wax iska fudud waayo, ardaygu uu fahmi waayey waa in loogu celiyaa. Marka waa inaan mar kasta fiirinaa objective kasta in la gaaro, in kaleeto waa inaan xoogga saarna. Waa inuu ka shaqeyn karaa problemada khusay density-ga. Hadduu ka shaqeyn waayo problem la qoray, mass hadduu soo saaran waayo, volume soo saaran waayo, density raali mass loo qabo volume, calculation-ka hadduu sameyn kari waayo, macnaheedu waxa waa in dib loogu laabta objective-ka ah, solve lama gaarin. Apply density in real life. Density-ga maxay u tartaa? Waa inuu yaqaan ardaygaas. Casharka density in real life marka la dhameeyo waa inuu apply garan karaa. Application kana wax kale ma ahan, wax gurigiisa waa inuu ka heli karaa ama deegaankiisa wax qusay. Yeah. Oo aad u fikiraa waxyaalaha oo aad uga fikiraa. Ardayga maanta su'aal la weydiiyo la dhahaa musbaar, nail waa taqaanaan, waa musbaar. Iyo ship, markab. Haddaad dhahdid musbaar haddii bad lagu rido way quusaysaa, ama cirbad oo kale. Markab weyn oo birna ma quusaayo. Waa inuu fahmaa concept-igaas marka. Waxa loola jeedo in musbaar ama cirbad ay badda gasho, markab oo wada bir ana ay maxallihi jiray ay sabayso maxaa keenay. Waa concept of density, waa inuu fahmaa. Describe pressure in solid, pressure cadaadiska. Marka activity-ga waa describe. Iyo problemiska khuseeya pressure. List factor affecting the pressure in fluids. Factor kana ama objective kana waa list. Mention instrument we measure the pressure. Waa cashar dhan oo qalabyo waxaa jiri doona lagu cabiri doono pressure. Waa inuu sheegi karaa qalabyada lagu cabiro pressure. Maxaa dhihi jiray, sidoo kale waa inuu ardayga fahmaa wax la yiraahdo ideal fluids. Waa inuu fahmaa waxa ay tahay, waa maxay ideal fluid, maxay qabataa shaqooyinkeeda, maxay tahay, waa inuu fahmaa ideal fluids. Dhammaan marka objectifyadaas oo dhan waa in maxaa dhihi jiray uu gaari karaa. Waxaa ka mid ah equation of continuity, waxaa ka mid ah principle, waxaa ka mid aan dhahaa principle of Bernoullis, solve in state. Marka list, mention, explain, solve, state, waxaanoo dhan waa maxay, waa objective la rabo in la gaaro oo muxuu ahaa xoogga la saaro. Jabtarka fluid physics-ka ah wuxuu ka kooban yahay 3 cashar. Cashar koowaad waxaa waaye density. Cashar koowaad waa maxay? Waa density. Haddaan si dabcan waxaan umalaynaa dhowr objective aan soo sheegnay oo ahayd define, solve, waxaas oo dhan waa cashar koowaad waa oo la real life-kii. Waxaa ku xiga qodobka labaadna waxaa waaye pressure in solids oo instrument-yada lagu cabiraayay iyo waxyaalaha application-ka. Waxaa ugu dambeeya ideal fluid-kii, Bernoullis equation-kii, equation of continuity. Waxyaalahaas oo dhan waa casharada intuu ka kooban yahay chapter-ka. Waxaad ogtihiin jabtarka sasaan hore u sheegnay wuxuu leeyahay method of teaching. Hab waxaa jiro habka fudud ee ardayda lagu gaarsiin karo waxa macnaha casharkii. Method of teaching-ka wax kale ma ahan, waa habab kala duwan, hal hab ma ahan, laba hab ma ahan, dhowr hab ah, ee hadafkiisu uu yahay in ardaygaas uu gaaro casharkii. Waxaa la dhahaa method of teaching. Aaday u tiri badayeen. Markii loo qaybo waxbarashada labada qaybood oo learner iyo teacher, marka laga dhigo annaga marka xoog waxaan saaraynaa midka ardayga aan ka shaqaysiinayno oo ardaygu uu noqonayo active, ardayda su'aal la weydinayo, ardayda ay dhankooda wax ka keeni karaan. Laana ardaydaas dabcan sida caqli ahaana ka soo qaad waa 25 arday. 25 qof. Waxay ka yimaadeen 25 guri oo kale. Guri kasta wax xog buu hayaa, macluumaad buu hayaa. Aduu hal qof baa tahay. Marka waxa aad weydiin doontid waxaad helaysaa information kala duwan.
هذا هل قف باتهاي معلومات كهاي سوى هل قف معلومات كذا لكن واحد وقعتا أرضا نمبا وحبو هيا كان وحبو كوشي كان وحبو كوشي كان وحبو كوشي وحي مركا لو اسكتر درب وحاقو صوب حي مركا وحقي ملي مثل اسكان اسلينا هاي اغفي عن الربا ان أرضادو اي قاران سأجيدان ودسكشن مثل دريقة دسكشن مثل وهبك أرضادا عشركا اي كدو دايا دوت ايال نحن قايا سي اقوالي نين كستانا فكر كيسو كسو درايا ماشا معالين كان طبعا دور وينو كقادنا ايا او دوركا ان هجامنتي قيبنتي وحدنا ساكا قيب قادنا ايا هبكا ساو حالا مركا دسكشن مثل ودريقوينكو اقوفي عن أرضادا مسكح دادا لغو كعين كارو براكتكال مثل وحوان فيزيكس وحي أباهانتا وحيالا بضان إنا سمينو هذا الدنسيتي وكلا أرضادو محلي يجري إن لو ديرو الواح بيئي سوقاتان والواح يقليان أما بيئي كوريدان ويدريمي كران مد باقوسي مد واسبين محاكينا علم بيكفة إلينا براشر كوكلا يا محلي جو إني فهمان قف هذا مثلا محلي يجري إن هذو قبلوا إساقات كبا لوبان وكلا مال بعادل هذا يدمع عليه كسرعة أما كسرعة بابور تكلا تاير هذا سد بجاج كوكلا ماله بعاد كم بحدا لكن بابور وينه تاير كيس وكذا بحكرا وهو حيلا خصي وبرشة وين يفهمان وحمركو بلارتا إن عدادسكو يراناي وحمركو لوبان يهين إن عدادسكو أي بدن يسوع يوحي أي قوس عيان وحيلا يفهم كراوة إن وبراكتيكال مثل habka marku waa maxay waa habka waxa la dhaha in ideas ka ama afkaarta ama laga dhigaayo practical si waxba sheegtay macallinku waxba ardayda u sheegay waxay rabaan wixii inay tijaabiyaan midna hada example dan soo qaadana oo arkada karna ee waxa la dhaha in bernoulliska dan soo qaadana habka ugu fudud ah waxa la dhaha pressure ku haduu bato pressure ka duu bato velocity ga speed ka ayaa yaraanahay wa qaacido pressure ka hadduu yaraado oo hawada velocity ga ayaa badanahay marka pressure ka waxay inverse ku tahay markastaba velocity sheega hawada haday xawaareeda badato meel xawaareeda haday badato pressure ka ku yaraanahay xawaareeda haday yarato pressure ka ku badanahay misal yar haday soo qaataan een warqad oo kala inuu soo qaato macallinka A4 hadaa soo qaadato أكلبرت، وكدبنا أفوفتي، كر قيبت كرة أفوفتي، وحد عسال لها أفوف كاس، وحد بدني سا، سبيد كأياد بدني سا، سبيد كأدو بدناي، مركم حيراناي برش كحيراناي، خاص محب بدناي برش كأبدناي، ورقدا مرك كرة أوك عسا، وحلا وهب كأوجب بدن، محلي جل ديار لها أنا أوجد أوك عانو، وهب كأوجب بدن وديار لها أوك عان. marka waa concept hadal waay waa hadal aan ka dhignay hadalka aan sheegnay aan waxaan raa marka inaan tijaabino oo ardada ay fahmaan ya youtube aad gali kartaa meel kasto aad gali kartaa simple hadal afuftid warqada kor u soo kaceysa maxay la pressure ka hoos ayaa badanaa kor u soo qaadaya kor u soo qaadaya taas marka waa maxay waa practical method group work method waxaan rin macallinku ardada uu qaybinaya qayb qayb uu qaybinaya saddex shan todoba sagaal ay u qaybinaya sida caadi ahaan waxaan rin group kastana waxa loo baahan in loo sameeyo ayaga is dooranay ee waxa loo sameeynaa group kasta team leader hoggaamiyo oo hoga ee waxay lahanayaan qof u qoro note taker waxay lahanayaan qof time ka oo maxalli u controlo isla group kaas doorashada hadafka laga leeyahay waxa waa ardada dhaxdooda inay ismaamuli karaan in la baro dhaxdooda oo samacanka shaqooyin badan oo san qabano ayaga uu isu siiyo labo waxa jiri doono mid la yiraahdo presenter xogtaas markay ardada falanqeeyaan ay ururiyaan xogta la diiwaan geliyo xogta waxa la rabaa in la soo jeediyo soo jeedintu macallinka ayaa jeedinaya ayaa dooranaya hadafka laga leeyna maxay tahay si arday kasta ee ka qayb qaadashiisa ay meesha uga muuqato laakiin hadii la hal qof ha qoro ha jeediyo waa dareemi kartaa kuwa kale waxay noqonayaan kuwa oo passive ah oo aan active ahayn activities
waxaan leeyahay wax qabadyadu waa muhiim. Buugan oo cusub ama manhajka cusub wuxuu ku salaysan yahay markastaba wax qabad. Waxaad ogtiin macallimiina in wax qabadyo inta badan nashaad way halaga tagay la dhihi jiray, laakiin hadda lama rabo. Waxaa la wax qabadku inuu noqdo waxyaalaha wax lagu qiimeeyo, imtixaanaadka lagu keeno, grade lagu sameeyo ayaa la rabaa. Laakiin haddii la dhahaa dhib ma laha, waa waxqabad ha laga socdo, taas waa ka tagnay hadda xilliga la joogo. Activity-gu waa muhiim, waxqabadku waa muhiim. Buuggan hadda jabtarkan wuxuu ka kooban yahay 14 activity. Hal ka mid aan soo qaadanno, feel, we will discuss in group the following. If the mass of the four triangle below is the same, which one exert the greatest pressure on them? Waa dareemi kartaan ardada rabaa inay ka doodaan. Kan salka hoosu uu kaga taagan yahay, kan oo ujeedaa 1, 2, 3 keebaa marka cadaadiska ugu badan uu ku hayaa, waa la dareemi kartaa. Kan eridir ayaa ugu cadaad badanaya, laakiin ardadee waxaa rabaa marka inay doodaan, doodahaasna ay ku timaado maxallihi jiray. Doodahaas tirada badan waxaa meesha nooga soo baxaya, fikir ah in ardadu ay si fiican wax u fahmaan. Waxyaalaha marka raba guideline-ka macallinka waxaan sheegnay inuu yahay hage, fududeeye iyo korjooge inuu sameeyo. Saddexda shaqo uu qabanayo macallinka. Macallinka wuxuu sameynayaa shaqada kood waa maxay? Waa guiding, waa hanuuniye, waxbuu hagaya, hidaayad uu siinaya. Tan kale waa maxay? Waxbuu u fududeynaya, facilitator waa. Hawsha inta badan asaa fududeynaya oo wixii la qaban lahaa uu fahansiinaya. Laakiin shaqada inta badan waxaa qabanaya ardada. Qodobka saddexaad waxaa waa observing. Marka cilada ugu badan ee macallimiinta marar qaarkood ay hesho waxaa ka mid a in ardadii intii buuggii iyo wixii dhan loo sharxo laga tago, la dhahayo idinka dooda soo jeediya. Marka taas waxaa ka maqnaan observing. Marka macallinka waxaa la rabaa si joogto ah inuu isha ugu hayo, controlo nin kasta wax ka qayb qaadashadiisa uu macallinka jeegareeyo. Macallinkana saan sheegnay gruubyada u qaybinaya ardada. Waxyaalaha la rabo marka in aan maskaxda ku hayno waxaa ka mid ah ardada waxaad ogtihiin, arda waxaa jira oo cod kara, arda waxaa jira maxallihii jira management ku fiican, arda waxaa jira maxallihii jiray inay meel ka muuqdaan oo ay wixii dhan ay maamulaan ay jecel. Marka macallinku waa inuu ka ilaaliyaa domination, hal qof inuu wixii dhan la wareego ma fiicno. Marka meesha waxaa ka dhumaya arday kale afkaartooda ka dhumaysa meesha. Wixii waxaan rabnaa inay wixii wada qurxunaadaan, wixii dhan la wada qaadaan, wax fiican inoo soo baxaan. Marka all learners must participate. Dhammaan waa inay ka qayb qaataan, nin kasta waa in laga helaa. Macallin waa in loo fikiraa in waxbarashadu ay tahay wax la dhisaayo kale, qof wax ma dhisi kara keligiis. Guryaha quruxda badan ujeedaan qof ma dhisin. Nin shamiinta qasa, nin blokeeti keena, waa tiim, waa wax wada qorxan oo ninba dhinaciisu ka keenay. Marka waa in loo fikiraa marka casharkan, micnaha casharkan ama guusha casharka waxay ku xiran tahay ardadaas sida ay casharka uga qayb qaataan. Laakiin haddii ardadii ay casharkii ay ka dhigtaan wax iska liito oo macallinku un dhaqankii ahaa macallin oo soo istaaga arday, macallin wax sharxo arday dhegaysato, dhaqankaas aan runaan ka guurno. Dhaqan waxaan runaa ardaydii inay fikiraan, afkaar badan keenaan, wax xalliyaan, wax badan ay keenaan. Assessment, waxaan dhihi assessment-igu ama qiimeyntu waa inay noqotaa mid joogto ah. Markuu casharka bilowdo, before the lesson, lessonka intuu socdo, lessonka markuu dhammaado, waa in waxa la qiimeeyo waa maxay objectives-ka kuu qornaa, in la fahmo in kaleeta waa in la qiimeeyaa. Su'aalo ku qiimee, waxqabadkooda ku qiimee, qiimeyn joogto ah markasta waa in lagu hayaa. Waxaa ka mid ah observation, mulaaxadadka ama korjoogidda waxyaalaha ugu fiican ay ka mid tahay oo wax lagu qiimeyn karo. Sababtoo ah qof kale markuu eegayo oo muraaqabo uu ku hayo, waa dareemi kartaa si unbuu muxuu ahaa isu ilaalinaya.
ama ha noqoto si directly ah oo toos waana in controller ama in directly oo adoo xataa si meel kale ka fiiri laakiin markasta waxa fiican in assessmentiga lagu sameeyo assessmentigana maxaa loo fiiri su'aashu waa maxaa loo sameeyaa assessment hadafku ugu weyn waxa waa assessmentiga waxa la si loo ogaado iyo ardada maxaa dhigi jiray een weakness code iyo strongness loo ogaado alraba ardaygan waxan intuu ku fiican yahay intuu ku xun yahay meesha ku fiican yahay marka la ogaadana waxa la rabaa in la sii kiciyo kor loo sii qaado meesha ku xun yahay dilaa isla marka in la bedelo oo wax laga hagaajiyo qiimeynta hadafka aan kalena waa saas meesha waxa la rabaa in wax la bedelo isbedel joogto ah lagu sameeyo ardaygaas si joogto ah loo qiimeeyo xaguu ku fiican yahay xaguu ku xun yahay meesha ku fiican yahayna waxa la rabaa inay sii socoto meesha ku xun yahayna waxa la rabaa in wax laga bedelo ya haddii la ogaado waxa inuu san fahmaynin laga bedelo wax kale loo keeno ama hab kale nidaam kale wax uu ku fahmo questioning marka waa maxay objectiveski aan soo tirinay ee ahaa explain ee ahaa describe ee ahaa define waa inaan ka jeegreynaa ee ahaa apply annagoo su'aal weydiinayna casharka markuu dhammaaday ama lessonkii taan kuu jira su'aal weydii su'aasha hadday ka jawaabaan macnaheedu waa maxay marka wixii way fahmeen su'aasha hadday ka jawaabi waayeen macnaheedu waa imtixaanaadka qaarkood waxaa la rabaa macalinka ardada wax u sharxaya in qof kale oo macalin kale intuu buuggiisa qaato su'aalaha meesha ku qornaa oo objectiveska ahaa ayuu su'aalo ka dhigayaa koo define the concept of mahalijri in density su'aashu wuxuu leeyahay ay maxaa apply the concept of density in real life ku apply gare solve problem uu quraya ka shaqeeyo leey macnaha concept waxa aad qorto objectiveskaas isla objectiveski hadii laga dhigo su'aalo waa in arday uu ka jawaabi kara haday dhici wayso macnaheedu waa maxaa qof kale hata external ah waa inuu ka jawaabo qoraa haday dhici wayso macnaheedu waa maxay waa in dib loogu laabtaa waa inahay dib loogu laabtaa quizka wax kale ma ahan waa in ardada markasta su'aalo joogto ah la siiyaa su'aalahaasna hadafka laga leeyahay waxa waaye in lagu qiimeeyo ardaygaas inuu wixii fahmay in kaleeto marka ardadu macalimiinay dad aad muxuu ahaa maskax u leh waaye laakiin maskaxdooda waa ka faa'iidi la'ma caburintan kor joogidan la caburinaayo macalinka un hadlaayo kelimooyinka macalinka oo inay noqdaan kelimooyin dahabi ah ee la xifdisiinaayo wixii waa inaan ka dhaafnaa oo ardaygaas waa in jaaniskiisa aan siinaa waa dad kala duwan waa dad aad u kala duwan marka haddii aan dadkaas jaaniso badan aan siino ay ka qayb qaataan waxbarashada waxaad dareemi kartaan inay soo baxayaan dad mashaariic xataa sameeyo barnaamijyo ayaga ilayhii samaysto fikiro brograami ilayhii sameeyo ayaa noo soo baxay laakiin nidaamka ah in yar un aan u qorno inta aan xifdisiino inta ay ka soo baxaan fahan kale uusan jirin waa problem waxa nala degay waa marka manhajkan aad u jeedaan hadda waa manhaj isaga dhanba ku salaysan in ardada xoogga la saaro gaarana ardadaas inay muxuu ahaa ayaga ay doodaan ay wax soo saaraan ay barnaamijyo ay samaystaan ay cilmigii ay dhexgalaan ya cilmiga ardada dhexdooda ku jiraa wax badan xataa shaqo badan aad qaban lahayd ayagaa kaa qabanaya wixii si fiican u fahmayaan quizzes marka haddii aan kusoo gabagabay marka jabtarkan fulliska ah waxyaalaha ugu muhiimsan ee la raba in xoogga la saaro ay tahay in muxuu ahaa methodologygana oo number one laga dhigo waa dariiqada ugu fudud ee qofku uu ku gaari karo iyo maxaa lii jira assessmentigaas iyo activityyada in la badiyo ardada ay qabtaan oo gudaha gaar ahaan fasal gudihiisa ay ku qabtaan aa waxa ah qaybaha ugu muhiimsan ee la raba in muxuu ahaa aan ka shaqeyno insha allah intaas ayaan ku joojinaynaa asalaamu calaykum murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmin